kusoo dhawaada warka galabnimo macallinsida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furudaa ugu wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo sidii ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo oo farta ugu yeeray maamul goboleedyada madaxdooda kuwa oo asiga kursiga ku fadhiisay si kastaba ha ahaatee qoor qoor ayaa horey u jooga magaalada muqdisho iminkana waxaa kasoo degay magaalada muqdisho lafta gareen hase ahaatee waxa uu ismarnaba aan xamar imaanayn ama uusan u yeeri karin saddexda maamul goboleed oo sida weyn ugu soo horjeeday waa axmed madoobe iyo dani iyo waare oo markii dambe xirgaha ka goostay filla soomaaliya isla markaasna kana soo horjeestay ujeedka ka dambeysa safarka lafta garen iyo magaalada muqdisho oo si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta garen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya xildhibaanood ka tirsan golaha shacabka ayaa kusoo dhaweeyey garoonka aadan cadde ee muqdisho waxaana uu ku biiri doonaa ololaha ka socda muqdisho ee xilka ra-iisul wasaarenimada soomaaliya lagu rabaadigoobay islamarkaasna la tashadkiisa oo halkaasi madaxweyne farmaajo sii doono madaxweyne lafta garen oo ka mid ahaa madaxda maamul goboleedyada ee sida weyn uga hor imaaday maalin dhaweed shirkii ka dhacay qorshaha dowladda ee muddo kororsiga iyo in dalka laga qabto lama laga diiwaangeliyo doorasho qof iyo cod ahi ayaa la rumaysan yahay inuu muqdisho u imaaday sidii loo qaban lahaa doorasho waqtigeeda ku dhacdo islamarkaasina madaxweyne farmaajo wadatashi aad u xoogan ay wada leeyihiin sidoo kale lafta garen ayaa lagu wadaa in uu kala hadlo dowladda soomaaliya gurmadka shacabka ku dhibaataysan degmada afgooye oo dhibaato xoogan halkaasi soo gaartay madaxda maamul goboleedyada ayaa si isku mid ahi shirkii dhuuse mareeb uga sheegay inaan la aqbali doonin dib u dhac ku yimaada doorashada dalka safarka uu muqdisho ku imaaday lafta garen ayaa kusoo aadaya xilli uu isna muqdisho ku sugan yahay madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoor qoor oo la sheegay inuu xusul duub ugu jiro sidii xilka ra-iisul wasaarenimo loo siin lahaa shaqsi kasoo jeeda beesha habagida islamarkaasina la jaanqaadi kara madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda filla soomaaliya taas oo loogu dan leeyahay ra-iisul wasaare noqon doono mid la hogaamiya islamarkaasina wixii la amro oo keliya faraya filla soomaaliya ayaa waddo dadaallo ay ku doonayso inay ku kala jabiso madaxda maamul goboleedyada ee isku mowqifka ka noqday doorashada wakhti dhowaan loo ballansan yahay wejiga saddexaad ee shirka dhuuse mareeb islamarkaasina la doonaya inay wax walba halkaas ka soo baxaan dhinaca kale duqdi magaalada beledweyne oo xilka qaadis lagu sameeyey safiye xasan shiikh cali ayaa xilka qaadis lagu sameeyey islamarkaasina haweeney kale loo magacaabay waa markii ugu horreysa taariikhda oo duq magaalo laga dhigay qof dumar ahi ee ka dhacday magaalada beledweyne ee hirshabeelle islamarkaasina iminka ayaa laga qaaday haweeneydii safiyo markana loo magacaabay haweeney kale wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka hirshabeelle maxamed cali caadle ayaa waxaa xilkii looga qaaday duqda magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan safiyo xasan sheikh cali sababta xilka looga qaaday safiyo ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay baahi loo qabo dardargelinta howlaha magaalada beledweyne sidoo kale isla wareegtadani ayaa waxaa xilkaasi loogu magacaabay nadar tabaax maalin oo la amray inay si deg deg ah xilka ula wareegto isla markaasina ka howlgasho halkaasi waxaa sidoo kale la faray dhammaan hay-adaha amniga iyo shacabka inay la shaqeeyaan nadar si uu u gudato waajibaadkeeda shaqo ee loo igmaday safiyo macalin xasan oo xafiiska joogtay muddo sanad iyo bilooyin ahi ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay taariikhda ee noqota duqa magaalada ama degmada beledweyne ee gobolka hiiraan si kastaba ha ahaatee weli hore uma dhicin qof dumar ahi oo magaalo ama degmo ka noqoto duqa magaalada dhinaca kale qoorqoor oo magacaabay xubnaha galmudug ku matalaya guddiga farsamo ee shirka soo socda galmudug madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa magacaabay asigoo xamar ku sugan xubnaha maamulkiisa ku matali doona guddiga farsamo ee ka kala socda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee kasoo tala bixinaya hanaanka doorashooyinka dalka xubnaha galmudug u matali doono ee uu magacaabay qoorqoor ayaa kala ah cabdi maxamed jaamac cabdi waayeel iyo kamaal daahir xasan guutaale oo horey isku soo sharaxay xilka galmudug horey waxaa sidoo kale xubnaha matali doona usoo magacaabay budland jubbaland hirshabeelle dowladda federaalka iyo maamulka gobolka banaadir dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxaa u matali doona saalax axmed jaamac wasiirka dastuurka cabdi cali raage oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha cabdi sheegow sagaar oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo cabdiraxmaan macawiye sheekh ibraahim oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaarihii dhacay maamulka gobolka banaadir ayaa waxaa matali doona sahre cali xasan daatush iyo cabduqaadir muxuyadiin axmed dalxa madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani ayaa magacaabay in maamulkiisa ay guddigaasi ku matali doonaan maxamed cabdiraxmaan dhabanacad wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuquraadiyadda
iyo sidoo kale Cabdiweli Cali Cabdulle agaasima ku xigeenka guud ee madaxtooyada dowladda Puntland madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa isna magacaabay in Jubbaland ay guddigaasi ku matalaan Xirsi Jaamac Gaani wasiirka dowladda madaxtooyada iyo Xamse Cabdi Barre guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay inay guddigaasi ku matalaan Maxamed Cali Caadle wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose iyo Cabdul Maxamed Faarax Makaraan madaxa xafiiska amniga dowladda Hirshabeelle qabashada xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo gaaray heer dulaaliin ah isla markaasina la kala gadanayo musuqmaasuq xooggan ayaa la filayaa halkaas oo ka dhashay si kastaba ha ahaatee kursiga beesha hawiye ayaa waxa uu galay in lagu hartamo waxa magaalada Muqdisho wali ka soconaya xusul duubka iyo orodka loogu jiro cidda bedeli lahayd ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre qabashada xilkaani ayaa waxa ku hoos jiro shuruuda la doonayo in ay fuliyaan waxaana ilaa hadda si weyn loo baadigoobaya sidii leebka iyo qaansada la isula heli lahaa taas oo ah muddo kororsi xildhibaanada baarlamaanka iyo filla Soomaaliya ay raadinayaan shirgudoonka golaha shacabka oo ay kala yihiin Mursal iyo Muudoy ayaa dhankooda ka bilaabay in ay suuq geeyaan barnaamijkooda isla markaasina ay xusul duub ugu jiraan ayaga iyo filla Soomaaliya inay waqti aad u fara badan ku darsadaan Mursal iyo Muudoy ayaa ugu horreyntii kulan la qaatay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxaana ay sheegay in ay hal doon wada saaran yihiin halka uu wax ka doonayana aysan jirin in uu iska ilooba dowlad goboleedyada ee lala heshiiyo mucaaradka ku sugan Muqdisho kuwaas oo ay ku tilmaameen in ay yihiin kuwa sida rasmiga ahi wax ugu ciideyn kara ayna ugu horreeyaan labadii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed madaxweyne Farmaajo ayaa Mursal iyo Muuday u ogolaaday in ay heshiis iyo gorgortan soo geli karaan islamarkaasina ay keenaan ra'iisul wasaare danahooda u fulin kara shirgudoonka golaha shacabka Mursal iyo Muude ayaa xafiiskooda ugu tagay madasha xisbiyada qaran oo ay kala hoggaaminayaan labadii madaxweyne ee hore iyo waliba siyaasiyiin kale waxaana ay u soo bandhigeen dowladnimada qaran in la dhiso laba sano dalka lagu gaarsiiyo doorasho xisbiyo ku dhisan arrintaasi waxaa ka xanaaqay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheikh Maxamuud oo shirkaasi isaga baxay kadibna arrintii lasoo gabagabeeyey madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo isagana la tuhmay ayaa maalintii doraad ahayd iska beri yeelay oo sheegay in aan dalkani loo horseedin wax sharci darro ah islamarkaasina uu burburin ugu dambeyntii madasha xisbiyada qaran ayaa ku heshiiyey qofkii iskiis wax u raadsanayo in uu doonan karo laakiin aan magaca madasha heshiis lagu geli karin ayuu yidhi siyaasi Cabdiqaadir Cusub Le Cali oo laba jeer hore u tartamay madaxtinimada hoggaanka sare mid ka mid ahay xisbiyada ayaa warar ku sheegayaan in damac uga jiro xilka ra'iisul wasaaraha uu qabto waxaana caqabad ku ah sida uu isu waafajin karo waxa uu ololeynayay horey iyo muddada u harsan ra'iisul wasaaraha cusub oo ah qorax casar joogta dhanka kale wararka waxay sheegayaan in sifooyinka filla Soomaaliya wax ku raadinayso aanu lahayn Cabdiqaadir Cali Cusub Le haddiiba loo magacaabi lahaa kowda agoosto iyo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub maanta oo ah kowda agoosto ilaa iyo hadda ma muuqato in maanta ay ku beegan tahay kowda agoosto lagu dhawaaqayo ra'iisul wasaaraha cusub ee afar bilood ee soo socota waxaana dadka qaarkii sheegayaan in filla Soomaaliya isku dayayso in ay dareenka la qaybsato kowda agoosto oo ah maalinta Puntland u dabaaldegayso aas-aaskeedii sanadkii hore ayaa filla Soomaaliya isku dayday in ay sidaas oo kale dareenka ka soo jeediso dadka qaarkiis maalintaasi waxaana ay daabaceen in madaxweynuhu dib u celiyey baasaboorkiisii Mareykanka ahaa taas oo dhacday lix bilood ka hor dadka qaarkood ayaa ka dooda soo dhaweynta xiisaha iyo sugitaanka ra'iisul wasaaraha cusub ayaa ah marka koowaad waxaan tan xiisaha ka sii qaadaya xilliga la magacaabayo oo laga mashiiqsaday dhinaca kale xog xasaasiya madaxii warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaare oo shaqadii isaga tagay warar lagu kursoon yahay oo aan ka helayna xafiiska ra'iisul wasaarihii hore ee Khayre ayaa sheegaya inuu iscasilay agaasimihii warfaafinta iyo xiriirka bulshada ee xafiiska Cali Nuur Salaad oo ah wariyihii hore ee BBC-da iyo Universal TV Cali Nuur Salaad oo la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu dhowaa ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee Xasan Cali Khayre ayaa xilka hayay muddo labada sano ahayd ee lasoo dhaafay Cali Nuur Salaad ayaa qoraal faahfaahsan oo si casilaadiisa ku lifaaqan oo ku sheegay isbeddel ku yimid aragtida xukuumadda dartiis uu shaqada uga tagay iscasilaadda Cali Nuur ayaa imaanaysa iyada oo ay jiraan warar sheegaya in maamulka cusub ee xafiiska ra'iisul wasaaraha uu cadaadis ku hayo shaqaalaha taas oo cabsi gelisay
shaqaalihii la shaqayn jiray ra-iisul wasaare qeyre waxaa horay xilka looga qaaday xogeeyihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha axmed nuur maxamed cabdi waxaana lagu bedelay cabdiqaadir xuseen aadan oo ka tirsanaa xafiiska madaxweynaha islamarkaasina qaraabo dhow ay yihiin madaxweyne farmaajo sida aan xogta ku helayno waxaa la filayaa inay shaqada ka tagaan la taliyaashii ku dhowaa ra-iisul wasaarihii hore ee kadib markii shaqada laga ceyriyey xogeeyihii joogtada ahaa ee xafiiska dhinaca kale wararka ayaa sheegaya in madaxdooyada soomaaliya ay qorsheynayso in xafiiska warfaafinta ra-iisul wasaaraha lagu biiriyo kan madaxdooyada si looga hortago in ra-iisul wasaare cusub uu yeesho xiriir bulsho oo toos ahay waxaa sii xoogaysanaya la dagaalanka ra-iisul wasaarihii hore ee xasan cali kheyre cid kasta agtiisa fadhiisatay in xilka laga qaado islamarkaasina dabagal xooggan lagu sameeyo xataa midka xafiiska nadaafin jiray shaqadiisii ayuu waynayaa